gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ee gobolka saaxil iyo garabada dhalinyarada haweenka mas'uuliyiin kala ka tirsan xisbiga ayaa shir jiraayay ku qabteen xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka ee wadani ku leeyahay gobolka saaxil waxay ku cambaareeyeen talaabooyin ay sheegeen in lagu la kacay astaamihii iyo calaamadii xisbiga mucaaradka ee wadani ugu dhajisnaa jiidaha u dhexeeya magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera sida degmada Mandheera tuulada Lefaruug Xamaas Taragoodle maqaaxida Inanta dhammaan mas'uuliyiintan waxay sheegeen deegaamadaasi xafiisyadii xisbiga ugu furnaa calaamadii ku dhajisnaa in xukuumadda Soomaaliland mas'uuliyiin ka socota ay halkaasi ka gooyeen inay ku sababeeyeen madaxweynaha Soomaaliland oo safar uu ku soo aadan magaalada Berbera in laga qarinayo astaamaha iyo calaamada xisbiga mucaaradka ee wadada deegaanadaasi awoodo ballaaran ku yeeshay waa sidii mas'uuliyiintaasi hadalka u dhigeenay la jajabiyey oo guryihii ay ka taagnay dadku maga yiraan waa loo dhaafacana ka la laayay qalabkoodina la burburiyey laga soo bilaabo dacaaniya ku xigsiiyo raacida Inanta abdaal oon tiro lahayn garow dhow kundhal la faruu raaci eelahaluguma jar ilaa iyo taragodla iyo xamaas hantidiisa in la taabto waa xaaraan wixiisa in la baabiya waa xaaraan wixiisa in la booqo waa xaaraan wixiisa in la dhaca waa xaaraan meela ku taalla ma jirto laysaga asteeyey inaan yar intu ciidanka haysto inuu ilaah anaa jiidda ka taliya mara saabkana waxba ma aha dibatan ooda u soo caqligaabkiisa wey caqligiisa gaan baa ka amri anta wixii qaar baa barindhayaashii la duriyey qaar baa la dumiyey qaar baa waxa kuuriyey haddii xubaya calaamadii waa la jeexjeexay birihii waa la laablaabto waa la rogtay waa la qaatay alaabkalo fara badan baa maqan waxaan leeyahay xisbigii kulmiye iyo xukuumaddii dhammayd ee ummaddu dooratay waxa ay taladeedii noqotay in ay raadka wadan unbaacdo wadani muxuu yidhi wadani muxuu qabto shalay taa ogeydeenoo layska hortaagay dadkii madhanayay dawadii loo siday iyo gargaarkii degdega ahaayee loo siday ayaa layska hortaagay oo la yidhi ma siinaysaan annaga waxba uma signo oo ma siinayno idinna taasidaan ma siinaysaan laakiin haddii calan jabiyeen may jabin qalbigii dadka haddii ay bil jabiyeen may jabin doonistii iyo iraadada shacabka iraadada shacabkuna waa iraada tubinallahi waxaan leenahay qolada waxaa idan kurmiyo mar socota ama xukuumadda ka tirsanaa meela gobolyeeda degmeen iyaga laftarkooda xisbinimo ku shaqayn maayaan waxay taagan yihiin halkiisana carabi taagnaaye ahaa nafta doojimo iyo xarago laga dawaaday muu isticmaalin wuxuu isticmaalay foodo cadaan isagoo ciidamo adeegsanayabu calamaantii qabkii halkaa ku hubisay mas-uuliyiintii xisbiga guryahoodii buu ka furtay calankii astaantii xisbiga taasi runtii waa midaannaan u adkaysan doonin waana midaannaa yeeli doonin anigu liba sigaale dugnimo waxaan ku dilayaa madaxweyneha waxaan leeyahay madaxweyne haddii aad inankan adadeer dhuntii degmada aad u soo magacdo haddii aad adeernimo ku ilaalisa kacaalkii uu ka dheeray qaranka iyo dadka iyo deegaanka midna dan ma soo sigo saasa si la idinkula tartami karaya ba si la idinkula tartami karaya ba ee haddii aad doonaysaan in la idinla tartamo dee waxa weeya wax wanaajiyo waxa joogtida aa nooga dhigteen ee deelqaafka ee kayrilcaadiga ee kayrilsharciga niga daaya sidaa hore ogeydeen asbuuca gudihiisa way ka wada hadleen cabdiraxmaan iyo madaxweynaha qaranka haddana waxaa la waxa la joojiyey ma jirtaa arrin daalka magasa fariintaana waxaan u diraynaa madaxweynaha aan leena madaxweyne de fuli wixii aad ku ballanteen maaraynaynaa cid kastaoo calaamadda xusbiga ku gafaysa inba muwaadin gobolkaa aa muwaadin reer soomaaliyaana xuquuqdiisa duudsiyaysa ku gafaysa waana cambaaraynaynaa waana cambaaraynaynaa cid calaamadda xisbiga iyo xafiisyadayada iyo wuxuu xisbigu gaari leeyahay ku gafaysa waana cambaaraynaynaa waxaan leenahay fallaari gilgilasho kuma baxdeen dee hal adkaysto oo de aada isku yimaado madasha mubaarak nirik telefishanka caalamiga star tv berbera